كونكان آدمي جوغا قفكستا كربادي سيو كسكي سو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلولاتو هلا بودين كشه كالنتا دكا قادو دادكوا كلمان وحي كلوان اكسان قاربا كوهانا يه هكا سيمين رقستي دادكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان أن كبلابو صلاة إسلام كوغنا سلامو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودة سيانا نولا ميريسان سبسكراب دي سيدو قلي سيانا أنغنا كولا ميريسان لايك تاحنا غلا مسوغن لايك تاحنا غلا مسوغن كسو دوو يوتيوب شانل كينني سيانا مرول بكو غصو دعادو حبينتا كلمان فضلا سبسكراب سار جانال كان نيو عن قويدي كلامان ما دقيست ورنقت هو محاد عاي مرضم بنا السؤالي ما ويدين كرتي سبب كلامان ما دقيست مركز الليلة هاي محاي شاكتي ما لتراهي ودني محاي كرات هاي حلقة الصومالية أفرين وصفة دان ورادنا مذنب الصومالية ومقدس أدنا محاي كرات هاي نو ورنقو هرنقوني أقول سيبن دولينا أدنا حبرتاني نكي أروسو adeer keenay leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federal ina adeer adigana ma qandada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xagee loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciye allee leeda kala maane waa kala gurki أرواك لا غوركي واك لا غوركي عبد الله ماي كتبتي وها قبل ما قبل ما كي غابي ديب اسو غورتو كا هري وار افكار الله كعليو انت دو كلا غوري سوا بلسكو سو غوري ويا دهايا غورلانتي هيشيه قادمدي يا شرقولكيو غدور ليل كابنكا بنت اي لا غوليس كلا غورك ميا وار كلا غور هاد ما خشو بيسدا لا غورتا ارياده waan maqli jira guuleed ma nabad ba galad ee baweeyaan geeli ma ku dhalay gugaano uba wada rimay xagee geedi loo yahay geedaha caleenta leh war kala gurino to geek mayba ko gaaday gudoomiyihii ka kalsoonay maday mursal kiidan firq antis ya maray walaa duus maray iyo lutu tuugsinaa yoonay doorasho dadban haliin ko anti firq maanka ero koro eri doorasho dalka ku dhiyaasana qof iyoonay odu waari go aan jeene wali ba iska le baarlamaanka eri dalka baarlamaanka anka sareeya ari gudoomiye gobol iyo inay madawiina gobol ba doorashada arantii lan wal ku jira male waari xeed wali baaray budu iyo inay biya la inshaal bahe halali hundurmi iyo inay hajad wali haydi mooshiyana ma muraayo dadu samareey baa iska waayay gudoomiyu warmadeed borsal war uma haysane wuxuu yiri gudoomi mahad awad golaha shacabka ma matalo danihiisa na ra'iisul wasaaraha oo raaci waana ceeba uu yiri gudoom baarlamaan oo xukuumadda ba jooga war markii hore aan ma ahayn miya wasiir laga dhigay gudoomiye baarlamaan warmaa waxa la yiri siyaasadu dan joogtaa taayleeda saaxib joogtaa malaha sababtoo ah waayay gudoomiye mursal iyo madaxtooyadu isku dhaceen oo gudoomiyuhu ka guuray madaxtooyada airport-ka agtiisa degay mahad cawad waa la safnaa waana u doodi jiray muddeyna madaxtooyadu la jiray maantana mudday iyo mursal way isag fadhiyaan mahad cawadna waxaa lagu eedeynayaa xukuumaddu iska raac arwaa kala guurkii arwaa kala gurki haddana waa kala gurki uskaale meshma lagu kala boodi warwaa kala gadasho ee waa kala gadashe waa kala gadasho wadanka markay waxaas aad leedinaay maqlaan ayay si xana qayamba bandeyo siyaasad ma taqaniine madaxweyna iyo gudoomiyo amay iska warayaan war maanta qofkii doorasho qof iyo cod aad ka maqasho madaxtooyada kama dheera warnimayow ilaa hadda doorasho qof iyo cod ah saddex qof afkooda laga hayaa salaad cali jeelako ya cali geedinaha ka reebi war anigu saddex kalaan idin sheegayna dhageysta madaxweyne farmaajo ko ma oday gudoomiye mursal labo mis casila gudoomiye xaliima yaray saddex man new york bay aaday war sadiidu qof oo doorasho qof iyo cod ah oo iska raheen isin sheegasan jidku sodonka deere koranayo
waayeen oo nabay doorashada 3 sano la diyaarinay oo loo tababaray oo loo diwaan geliyay xoogaga wadaniinta Yusuf Diriye hoggaamiyo ma codaynayaan miya warnamiya wilayeen naris ku soo gurtun waareeyta koor hees gaadi anaga hunduraa u ki heeri wiina oo sis jiif hadii joo hilmiga in ko koytiki hibi ko baari elleen wala hilmi lay bahaayanki madayo xasan aadana ka hor wuxuu yiri ma hunduraw ma harsadaw adi hordey rogdey abdullo waad ka tagtay hundur meedi ohorad walyaab le haytay war ilm bowdar ya ka hor wuxuu yiri arka galay hordadu waa xuntee hoo he mahay seexshay bal inaan habaar qaba maxaa hodan ay weydaarshi aryaana hadan ka hor nima hawshi laga sugaayay laga waayay mugaasa halla yiri oo inow san hawshi haynino iska hurdayo waahuba inow san hawshi haynino iska hurdayo waahuba haye warada aan la meereysanine raisul wasaaraha ay reeyay wafti hoggaaminayo waa ku yidhu samareeb ka degay si weyn waati loo soo dhaweey madaxweynayaashi maamul goboleedyada oo qorqor hor kacay waa ku ayre boorka uga hortigay kulli aniga waxaan arkay ahmed madawo safiicani raisul wasaaraha salaamay madaxweyn soo dhawow ma yirihe wartaas kisayeed warwarka anaga dhex gelinayeen dhageysta madaxweyne qorqor wuxuu yiri raisul wasaare ku soo dhawow galmudugo laga jecel yahay raisul wasaare ku soo dhawow galmudugo aad lagu halkay sabab u ahayd raisul wasaare ku soo dhawow galmudugo oo warankii yaanba ku bedelatay iyo wax soo saar ayee hadii intaas la yiri raisul wasaaruhu sidaan hor uga baranay ba magab yahe war raisul wasaara markii galmudug la ka dhawaay galmudugay manabad ba golihi nabad ma nabad ba eray he warwar ma haysiine galmudug maanta waa la iskala guuray waraalke hadana loo guuray oo isiin seedena mas amur gunsasho ma aadan barra ducaala markala uu saaday eeda abdukuus warkaha ku celininde warwarkaagi dhex gelinine maanta madaxdu waxay isugu tageen puntland caasimada garoowe waxayna ka qayb galeen aaska madaxweynihii hore ee puntland maxamed cabdi haashi madax kalena waa sii socotaaho waxaa kaloo lagu aasayaa garoowe raisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan abshir faarax dumarku ka tagay iyo deymada aruurta dalkiyo dadkaba samir allahayow ka deegsi allahayow ka deegsi aryaadaha waxaa hore loo yiri hadday dunidu tiir leedaho lagu tanaadaayo tolmaanow nabi maxamed baan laga taxaabeene calayhi salaatu wasalaam maxamed cabdi xaashi iyo xasan abshir faaraxba allahow naxariisto cabdidhuuc wuxuu hore u yiri hadii noo la jirila nebigaan xijaabteen warwar ma haysiine diyaaraddii ku soo dhacday beledweyne waxaa la yidhi dameer garoonka soo galay ayaa ka dambeeyey shilkeeda aryaadaha waxaan maqli jiray nin nin dila nin baa loo dilaa waa dakanadiise nin dameer haraatiya xaggee diyadii loo dooni haddaan dayuuraddii gubatay shalay miyaa dameer haddana qoorta loo galaa waabe abdullow sidaa kale isku faylahayday laakiin maahmahada oo ka dheeli dad dili dadalanka aare waa leeri daa-inka ilankii diloon wal duuge laakiin lankii doorarantay diidislig weydiisade wargaroonka beledweyne macaal biyaa ku yaal maxaa keenay dameer dadow maqal diyaarado dameer soo ridaa dunidii joogtaaye aryaadaha hore waxaa loo yiri dad ya duur waxaadan ka malaysayna ka yimaad wargudoomiya gobolka hiiraan wuxuu yiri waa nasiib darro diyaarad horteena ku gubanaysa waxaan ku daminay inaan weyno aryaadaha heer beledweyne marna ma biyaa qaadaya mugna ma bareeki gubaysa waxay ku damiyaan way hayaan an reer beledweyne may kale tali ifaday sabiibi iyo nawayna goroonka webaga jiinjay ku weelde waradaa war ma haysaane khilaafka gobolka gado ee u dhaxeeya dawladda federaalka iyo jubbaland hay'adda xasaradaha adduunka ICG waxay tiri waxaan ka baqaynaa inuu ku faafa geeska afrika yaa corona virus lama kacleeyo miya war hay'addu waxay tiri ethiopia iyo kenya khilaafka saawis waxay qarku saariyeen inay diraan waxayna kala taageerayaan ahmed madow iyo madaxweyne farmaajo war hay'addu waxay tiri ra'iisul wasaaraha ethiopia wuxuu saaxiib leeyahay madaxweynaha soomaaliya waxayna heshiis ku yihiin in maamul goboleedyada qadka laga saaro kenyana waxay ahmed madow u taageeraysaa inay qaadato badda soomaaliya xuduudkana fogaysato labada dhinacna hubay u qaybshaanaa layidhi uhuru iyo abiiba ha na dhaafeen aryaadaha wax kalama ogidiina baarlamaanka beriga waa fadhiyaaha la yiriye waxay la fadhiyaan xilligii baarlamaanka laga gudbi jirahe waa la soo gaaray firimbilingaadoo la ku weeriyo fadayan wal kalaman dhimana anuu baarlamaanka soomaaliya haddaan aqaan waxaan ka baqayaa mooshin soo daahayoon waqtigiisii la joogin
inay keenan arriyada waxa kala hore loo yiri haday fatuuro fiqtira ninka fadhaya ma faya war taariikhda markay dib loo fiirsho dawladdu sheekh shiri baarlamaanka fadhiya laga gudbay tii xasan sheekhna baarlamaanka fadhiya laga gudbay haddana doorasho dad badan loo qalb qaatay baarlamaanka ayagoo fadhiya laga tagi doona war gudoomiyaha baarlamaanku doorasho qof iyo cod ah dhacayso ku yiri xageed ka keenay dadabkan ay waad sheegayso dareer aba waxnu si yahay allah caafiyo dhaqtar baan rabaa inaan u wada aabe allah u naxariisto adeer aba ma dhimana uu jiray yahay baan ku yiri allah u naxariistana anaa ku yiri maxaa ka wada dhaqtar soo ki aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha ee haddana faylka dheer loo galayay soo maaha naam ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku wareysanin oo aan xogtaadaba ogaanin ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye waana dhaqtarkii cudurrada guud ee caalamka kale ka jirine toban dhiig wansha toban dayacan wankeer kombiyuutar raajo iskaan iyo wax kale la sheegi karin ku dirayay sawmaaha allah ilaah ha ha ee markuu intaad haysatayba ka wada xanyuubiyo haddana dawo farmashigiisa taala lana tayaatan suuqa taala kana qaalisan ku sii qorayay ma waasiibtay haddaba walaalkay allah u naxariisto adeer waa yaabarahay dhaqaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin waa kuweyna oo keliya ma xitaa ku aajin iyaga keenayo waa isku mid yasinka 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 ay ku maamada very cancello forget muran fariis qab qabsi faydhowr ka maskaxda war maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen intaas aan ku soo koobayay ana si badinaan ganga ma dhahan waraagi dhaxgelin warkii abdulduux yusuf gabay ayuu tiri wuxuuna yiraahday inta jidadku xiran yihiin ummaduna jarriban tahay juuhu dacayaan hadaan dawladdu ka jawaabin gabaygan hoose soconaya meel xun buu naadaya warkaan aniga abdullahi xalay tirnaba ka weyn jidadkan la xirmaayo tiri waagu lagu doortay inaan saaka mari weynay baa noogu yaabadan intaas aan ku soo koobaynaa yaan nasiib badin wariyamaday mursal lafta gareenga masuulka go'aanka doorashadana lafta gareenga jaabiyay ka jirta wanaga taga arintu ma hay u socotaba ma taqaaniin wariya doorashada bandanta ay ku jirtaa waa maxay wariya warmaay siin ka beenki waa bilaawdi cadaali abdirahmaan oo dawaan xilbaan soo socday isku haystaan la agay laag lamada waa laankii laag leh waa wiil isbeesa politika ma bixiyaayaan wariyada dood maran looma baahne dalka iyo dadka maxaad u haystaan ariga horta dollar ma haysataa aan wada warranay ariga doosha dadada la rabahay tahay dollarku ariga meel aan dad lahayn doora ka yeereen nanduur waa yaal lagu daawade si aanan loola meereysan subscribe de sidoo kale si aanan anaguna kula meereysan like ta hanagala masuugin like ta hanagala masuugin ku soo dhawow youtube channel kan.